maanta oo ay tahay ciidkii ciidalfidrigii waan ku ciidamay gobolka awdal magaalada Boorame. waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland, gaar ahaana gobolka awdal. waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. kuwii barwaaqeeyo bashbash ku noolaaday kuwada ciida ilaahay naga yeelo. waa maalin farxadeed, waa maalin islaamiga. intaasaan ciidka kaga baxayaa. ciid mubaarak. waxaan fariin dadka u farayaa inaan weli xanuunkii kolera virus aanu dhammaanin, ee uu jiro oo inagu dhex jiro, war hala kala fogaadaanu leenahay oo ciidka dhexdiisa iyo dabadiisaba dadku ha kala fogaadaan, oo caruuraha yaryar ee la sii deynayo ee meel walba maraya waxay qaadayaan xanuunkii waayeelkii bay nagu geynayaan. war aan iska xijisano caruurahayna guryaheyna ku xijisano. saasaan furayaa ummadda, guud ahaanba ummadda Soomaaliland. salaada looma diidayno, dad islaam aynu ahayn maynaan diidin salaada. waxaanu diidnay in dadku isqaarsiiyaan xanuunka, maadaama inagu dhex jiro xanuun dilaa aanu yahay. ilaahay naga hayo, ilaahay naga kaxeeyo, ilaahay naga dhex saaro, ilaahay ummadda caalamkaba caafimaad ha siiyo. waxaan leeyahay mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba war ha laga digtoonaado, oo caruuraha gaar ahaan caruuraha yaacyaacayo suuqyada ha laga qabsado. waxba ciid maalin ah waxba u noqon maayaan. inta ay keenayaan waxyaalaha ka badnaanaysa, ilaahay naga haye, ha la haysto.